maamul goboleedka Jubaland ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso qaar ka mid ah degmooyinka gobolada Gedo. Faragelintaasi oo ay sheegeen in ay dadaal ka riixayaan xoogag shisheeye. Hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo ay shaaciyeen in ay Jubaland ka goosteen oo ay haatan toos u hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya. Maxamuud Sayid oo ah madaxweyne ku xigeen waa madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland oo hadlay ayaa beeniyay in ay jiraan ciidamo iyo masuuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo ka goostay maamulkooda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ciddii culays lagu saaray in Jubaland ka tagto ay dawladda federaalka u shaqo tagto ay arrintaasi xor u tahay. Waxa uuna intaasi ku daray in masuuliyiin ka tirsan maamulkooda ay shaqada ka tagay isla markiiba booskiisa buuxiyaan oo cid kale oo xilkaasi u dhiibayaan. Mar wax laga weydiiyey sababta uga tagay la'yahay deegaanada gobolka Gedo oo beled xaawo luuq iyo daalo u sheegay ay ku goosteen maamul goboleedka Jubaland ayaa Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in uu ka baqay in uu rabshada ay halkaasi ka dhacaan, balse dadka ay arrimaha goboladaasi khusayso ay wada hadleen. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warkii Star TV.